madaxtooyada dalka turkiga ayaa sheegtay booqashada amiir tamiim bin xamed alathani inuu yahay mid ahmiyad gaar ah u leh labada dal, isla markaasina ay ka wada hadlayaan arrimo dhowr ah: xoojinta xiriirka labada dal, xiisadaha ka jira bariga dhexe, iyo arrimo kale oo caalami ah ayay ka wada hadlayaan madaxweyne Erdogan iyo amiirka Qatar, ayaa lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi turkiga. Inkastoo madaxtooyada dalkaasi aysan si toosa u sheegin in xiisadda khaliijka looga hadlayo kulanka ay yeelanayaan madaxweyne Erdogan iyo amiir Tamim, ayaa haddana waxaa la rumaysan yahay in wadahadalladooda ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee xiisadda khaliijka. booqashada amiir Tamim bin xamed alathani amiirka dalkaasi Qatar ayaa ku soo beegmaysa xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda Kuweyt uu booqasho ku joogo dalkaasi turkiga. dowladda Kuweyt ayaa bilihii ugu dambeeyey labanlaabtay dadaalada ay ku doonayso in lagu dhameeyo xiisadda cakiran ee u dhexaysa dowladda Qatar iyo dowladaha isbahaysiga oo ay horkacayso boqortooyada Sacuudi Arabiya. xeeleereyaasha bariga dhexe ayaa sheegaya booqashada amiirka dowladda Qatar maanta uu ku tagayo dalkaasi inay imaanayso xilli xukuumadda Dooxa ay la daalaa dhacayso culaysyo dhinaca dhaqaalaha ah oo kaga yimid go'doomidda dowladaha isbahaysiga oo ka soo wareegtay muddo 100 maalmood ah. arrimahan ayaa imaanaya xilli 2 maalin ka hor wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Qatar iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka isbahaysiga Carabta hadallo adadag ay isku weydaarsadeen shirka caadiga ahaa ee ururka jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Qaahira. dowladaha isbahaysiga Carabta ayaa weli ku adkaysanaya in dowladda Qatar ay fuliso qodobada ay u soo jeediyeen xilli xukuumadda Dooxa ay muujisay wadahadallo aan shuruudo ku xirnayn. haddaba Shaah Caydiid Abuukar oo ah aqoonyahan ka faallooda arrimaha Carabta ayaan weydiiyey waxa ay ku soo kordhin karto xiisadda khaliijka wadahadallada maanta ay ku yeelanayaan magaalada Ankara amiirka dalkaasi Qatar iyo madaxweynaha dowladda Turkiga. runtii waxaad moodaa 3 arrimood ayaa salka ku haysa. arrinta koobaadi waxa weeyaan waxaad moodaa inuu boqorku fariin u dirayo nimanka kale xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo, fariintaasoo ku salaysan inuu kalsooni buuxa ku qabo xukunkiisa iyo boqortooyadiisa, iyadoo in badan ama marar badan wakaalada caalamka dowladaasi ay aada u shaacineen inay dhici karo afgembi uu sababo uga bixi lahaa dalka ay tahay baqasho ka qabo in xukunka laga qaado sidii ku dhacday awoogii 1972-kii iyo sidoo kale awoogii aabihii odaygii boqorkii boqorkan ka horreeyay 1959-kii sidii ku dhacday oo kale. marka fariinta koobaad meesha arrintan ay la xidhiidha waxay tahay fariin buu diraya kalsooni buuxaan ku qabo xukunkiisa iyo maamulkiisa iyo boqortooyadiisa. arrinta labaad ee meesha muhiimka waxay la xidhiidha xoojinta xiriirka labada dal ee Turkiga iyo Qatar oo muddadii ugu dambeysay aad u sii xoogaysatay, iyadoo la sheegayo ciidan 10,000 ilaa 30,000 askariinta u dhexaysa Turkiyana inay joogaan gudaha dalka Qatar. marka waxaad moodaa inuu fariin labaad oo la xidhiidha mugga istaraatiijiyada labada dal iyo dhaqaalaha siyaasadda labada dal Qatar iyo dowladda Turkiga. arrinta saddexaad ee meesha muhiimka iyada meesha taalla waxa weeyaan boqorku markuu ka baxo dalka Turkiga wuxuu daasi doonaa xagga iyo Berlin, oo waxaa jira xurguguf xoogaa ka dhexaysay labada dal Turkiga iyo Jarmalka. sida muuqata waxa ay tahay inuu labada dhinac xurguguftooda yareeyo isagoo fariimo kala xaalad dejin ah iyo isku soo dhaweyn ah isagoo u kala qaaday labada dhinac. 3 bilood ka hor ayay ahayd markii dowladaha Masar, Sacuudi Arabiya, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn xiriirka ay u jareen dowladda Qatar, isla markaasina ay ku soo rogeen go'doon dhinacyada dhulka, hawada iyo badda. dowladaha isbahaysiga Carabta ayaa xukuumadda Dooxa ku eedeeyey inay maalgeliso kooxaha argagixisada, inkastoo mas-uuliyiinta dalkaasi Qatar si weyn ay u beeniyeen eedeemahaasi.